sagaalka xubnood ee dalka ugu sareysa jareer hal xabo kuma leh, sagaalkaba jilay aa qaatay, ha isqayqaybiyaana iyaga anna ha i koobaaro waxyaabaa qosolka leh. iyaga sidii yaanyadii isu goobagoobeeyeen waxaad moodaa yaanyo weliba islaan gacan adag ay gadayso. waddankeenna waddan presidentiala maaha oo madaxweyne awoodda wada leeyahay, barlamentariarna maaha oo baarlamaanku awoodda wada leeyahay, shacabna waddan uu xukumo oo wax soo doortaan maaha, oo waddan isu dhan isku dhex wada qasan. laakiin wuxuu leeyahay saddex gole hadda oo si saxa u shaqeeya: golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta iyo golaha aqalka sare oo maamul goboleedyada matala. saddexdaas gole waxaa ugu sarreeya sagaal xubnood. gudoonka golaha shacabka wuxuu leeyahay saddex xubnood, gudoomiyaha iyo labadiisa ku xogeen, aqalka sare wuxuu leeyahay saddex xubnood, gudoomiyaha iyo labadiisa ku xogeen, fulintana wuxuu leeyahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa. sagaalka xubnood ee dalka ugu sarreysa jareer hal xabo kuma leh, sagaalkaba jilay aa qaatay, ha isqayqaybiyaana iyaga anna ha i koobaaro waxyaabaa qosolka leh. iyaga sidii yaanyadii isu goobagoobeeyeen waxaad moodaa yaanyo weliba islaan gacan adag ay gadayso, islaan gacan adag yaanyo ay gadayso, saddex saddex bay isu saaraysaa mugti. jileecda jufo meel deganayday qabiil ka dhigatay oo beel weyn ka dhigatay, anoo beelo waaweyn ahaana waxay iga soo saartay jufo. aniga marka waxaa layga dhigay marka yaanyadii sidaas goobgoobta loo soo gado, gabdhuhu ay fiiqaan maxay sameeyaan? yaanyadii la fiiqay, baradhadii la fiiqay, basashii la fiiqay, hilibka jarjarkii laga jarjaray, wixii soo haray soo meel laysuguma kuuso. inta laysku kuuso maxaa loogu yeeraa qashin? wax la yasaso lagama dhigo, waxoodiina waa la cunayaa sooma. sidaas inta layga dhigay oo hawiye laygu soo daray oo daarood laygu soo daray oo dir loogu soo daray oo 0.5 la ii biciyey ayaa dhinac la ii dhigay. sagaalkii xubnood marka hawiye wuxuu qaatay labo, daaroodna wuxuu qaatay labo, dirna wuxuu qaatay labo, digil iyo miriflana wuxuu qaatay mid. 0.5 iyana waxay qaadatay mid oo aan jareer ahayn. hal xubina hartay, hal ayaa hartay, halkana dira u xeer xaaranaysa, dir ayaa raadinaysa inay ku saddexaysato. reerkayga iyo anigaba waxaan qabnaa war jileecay intaad isgoobagoobayseen min laba ma hesheen? haa, halkaas xabee dheeriga ah oo ay dir saddexda uga dhigan rabta noo daaya, dirna waa ka codsanay, dir waa ka codsanay. dulmiga ugu badan ay soomaali ka tirsadaan oo especially hawiye iyo daarood ka tirsadaan, madax bannaaniyay raadiyaan qayb ka mid oo Soomaaliland ay joogaan, jareerta ha idiin ducayse booskaas u daaya. ilaan cidda dirta qaadata weliba dirta laba dira ilaa saddex dir, oo dirtu way badan tahay, laakiin dir koonfureed iyo dir waqooyi hadda la dhahaa. kursiga cidda raadinaysa dir koonfureed ma aha, dirta waqooyi waay wax raadinaya. madax bannaanidana iyagaa raba, haddaad duco ka rabtaan jareer ha idiin ducayso, madax bannaanidiin inaad heshaanaa laga yaabaaye booskan u daaya. haddaadan u dayn booskaas boosay jareer wada aragta waay isha idinku dhacaysa, wayna idinku sii dheeraanaysaa waxaad raadinaysaan. marka booskaas aan raadinayno waxaan u aragnay maadaama min laba la qaatay dir, maanta hadday hal xad ahaan lahayd waxaan dhihi lahayn dirtaa loogu daro, laakiin maadaama min laba ay qaateen ayaanu nidhi booskaas boos. annaga waxaan u qalanay sagaalka xubnood sida saxda ah shan in jareer la siiyo, afarna jileec la siiyo, waa weyne soo maaha. halkaas boos aa inoo muuqday hana la siiyaan taagan.